ala gabadha guurku way ogolaatay marka insha Allah gabadha guurku way ogolaatay marka insha Allah jimcaha soo doonayna jimcada ma dhow Allah na gaarsiin insha Allah ma dhow isdeji ala beri jimca miya naga seexnay imtixaan I can't wait you can wait man naga seexnay imtixaan baa tahay jimco waa beri insha Allah na gaarsiin meesha u socno adeynay walaal diyaar ma tahay walaal diyaar ilaahayow ii fududeey yaa rab bro bobsi gaariga si fiican u wad war imtixaan baa tahay shilana galsiin iyo gaari tartiib wadayna meesha waa gaareenaa war bobsi meesha waa ka dahnee ma waa gaareenaa insha Allah برا محمدو كفر وراء الباب وتتقرأي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مش عندك أنا درم سيتي الحمد لله كور هم عافية أنا سيتي الحمد لله ما شاء الله هيا wiilkan waa walaalkayga yar هيا arrintu way naga soo horeysay هيا marka insha Allah asagaan waxa uu rabay gabadha Faadumo ay ahayd هيا marka arrintaas kugu imaanay hooyo aabban way maqan yihiin marka halkaan aniga u joogo oo mas'uulka ah marka arrintaas u soconaa hadii inaan naga qaabishaa rabnay na soo dhaweyso ما يقدر وسود وهذا هرتا gabadhu way ii sheegtay warka hadee idinkuna rag dhalinyaro baatiin odayaal baa la rabay inaad keensataan marka maadaama rag dhalinyaro tiin dhimala haddana waa ina qaabilaya marka adeeryaal soo dhawaada waa sida inii sheegtay gabadha abaheed aniga waay marka adeeryaal hadee waxaan lahaa isma garato isma wareysataa ka xun marka adeeryaal hadee bal waxaan rabaa inaad ii sheegtaan hadee ciddaa tihiin iyo meesha ka soo jeedaan reer qansax waa lagu yaqaanaa rag badan oo odayaal oo aan saaxiibanaha ku jira nin awgeed la dhihi jiray iyo odayaal badan baan isgaranaynaa marka soo dhawaada mar kale dee maasha Allah aad baan idin soo dhaweynayaa marka dee ninkan walaalkaa aan isbarano adeer magacaa adeer macaan magacaygu waa Cabdiqani naam bal maxaad ka shaqaysaa oo shaqadaadu maxay tahay maxaad qabataa macallin quraan adeer macallin quraan waan gartaa adeer horta waa arrin aad wanaagsan waxaa la yidhi almuslimuuna calaa shuruudi rag wadaadaana waa tihiin oo xagga diinta inigaaba iga horreeya oo iga yaqaana marka anugu 2 shuruud baan wataa ama 2 shardi midka koowaad gabadha horta waa ina siiyey oo hadda gabadhu waa inima diidin laakiin shuruudaha aan wato waa inaad soo buuxisaan midda koowaad gabadha meherkeedu $10,000 waay laakiin waxaan ku heshiinay $500 adeer $500 ma gabadh lagu helo adeero $500 gabadh biilka hal maalin lagu soo adeegtay dhannayn meesha la joogo waa inaad la socotid arrimaha iyo xaaladda xilliga la marayo midda labaad gabadha waa inay guri ay leedahay guri filaa in loo dhiso way gabadhu 18 sano soo korinay oo madrasa ka soo bixinayo gabadhu xaafis quraan waa iskuul bay soo dhamaysay jaamacad diini way soo dhamaysay tii maadiga hadda ku jirta marka gabadh ciyaartaas loogu imaanayo ma adeero hadee saasaad ogaanaysaa shuruudahaasaa soo buuxinaysaa hadee odayaalla waan leeyahay saaxiibo badan oo nin hadee magaalada caamka aan ahayn rag badan baa imaanaya markay maqlaan gabadhii Faadumo ahayd baa lasoo doonay hadee
way weynta hawshu gaari waa inaad soo maalinta gaari inaad soo rartaan waaye waa hadda odayaal baa ugu fiican inay imaadeen ininku niman dhallinyaraa tihiin dee shuruudaha ka soo baxa balan isku imaana mar kale ayadana assalaamu calaykum waa sii bixina insha allah waalaikum salaam soo dhawaada dhowna ala gabadha guurku way ogolaatay marka insha Allah gabadha guurku way ogolaatay marka insha Allah jimcaha soo doonanayna jimcada jimcada ma dhow allah na gaarsiin insha allah ma dhow isdeji